wakaaladda biyuhu mar haddii ay ku fashilantay shaqadii qaranka ay u haysay hal lagu wareejiyo maamulka wakaaladda in dawladda hoose iyadu xaq u leh lagu wareejiyo xisbiga mucaaradka ee cud ayaa ku baaqay wakaaladda biyaha ee Hargeysa la hooska iyo dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa xogayaha biyaha ee xisbigaasi injineer Cabdisalaam Maxamed Muuse oo xisbiga u hadlay ayaa sidaasi sheegay qodobka labaad waxaan ku dul istaagi doonaa fadeexada dul hoganeysa maareeyaha wakaaladda biyaha taas oo Hargeysa intii uu joogay 5-6 sanadood ee hadda uu joogay ay Hargeysa ka haraadan tahay lacag $70 million oo dollar ah oo ay ugu deeqeen donoriska ama wadamada deeqaha bixiya ee wada mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa hadii ummada iyo shacabka ina daawanaya si ay ugu sii fududeyno xaqiiqooyin ay u noqoto oo qofku uu hadlo iyo inuu wax factisa uu sheego oo qoraal la ku haysto ummaduna uu sheegi karaa inuu noqoto $70 million hadii aanu si faahfaahino waxay noqonaysaa mashruuca biyo ballaarinta ee Hargeysa wadamada European Unionka ay ka mid yihiin UK, Denmark, Norway iyo Netherlands waxa ugu deeqeen lacag dhan 15 milyan oo euro oo u dhiganta lacag 18 milyan oo dollar ah sidoo kale UN Habitat oo iyaduna mashruuca bixinaysay waxay ugu deeqday lacag dhan 1.5 million dollar sidoo kale SDF oo phase 1 keedii ah iyaduna waxay ugu deeqday mashruuca horumarinta sanduuqa horumarinta Jamhuuriyadda Soomaaliland isna waxa ugu deeqay lacag 8.5 million ah lacagta wadarteeda guud waxa weeyaan lacag 4.2 million ah sidoo kale Jarmalka oo soo mariyay bangiga magaciisu yahay KfW Bank KfW Development Bank isna wuxuu ugu deeqay lacag 3.2 million iyo bad ah sidoo kale SDF iyaduna taariikhdu markay ahayd 2013 ilaa 2015 phase 2 geeda waxay ugu deeqday lacag 13 million ah halka 5 milyan oo dollar iyadana ay ugu deeqday hay'adda loo yaqaan ama shirkadda la yiraahdo Coca-Cola Foundation sidoo kale SDF oo phase 2 iyaduna ah oo mashruuca ugu talagashay inuu fulo 2018-2023 iyaduna waxay ugu deeqday lacag 3 milyan ah wadarta lacagta marka la isku dooro waa lacag 70 milyan oo dollar ah dadkii iyo shacabkii ku weyn ee ku noola caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka haraadeen yihiin sadaradeed maareeyaha waxaanu leenahay maareeyaha mar hadii mashruuceed waday iyo shaqadii aad wadayba ay fashilantay boos kala kuma banaana ee waxa ku banaan inaad is casisho ummadana aad u sheegto waxaas iyo waxay ku kala baxeen iyo halkay hawshay ku dambeysay iyadoo waliba aynu ognahay in mashruucii ama shaqadii biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ay hadda istaagtay haddana waxaan doonayaa inaan dul istaago oo aan ummada u cadeeyo dakhliga guud ee soo gala sanad walba wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa lacagta guud ama dakhliga guud ee soo gala sanadkii waxa weeyaan lacag noqonaysa 4 milyan iyo 900 oo dollar lacagtaas oo ah lacagta laga soo ururiyo dadka isticmaala biyaha ama dadka biyo gelinta loo sameeyo ee aanay biyuhuna waliba aanay gaadin lacagtaasi waxa ku qoran oo ay faahfaahintoodu u dambeysay ay soo saartay wakaaladda biyuhu ay ku sheegtay in lacag 1 milyan iyo 900 oo dollar ah ay ku baxdo kharashaadka yaryar ee wakaaladda biyaha 1.9 million marka la yiraahdana waxa weeyaan miisaaniyada ay wasaaradaha dhammi ay ku shaqeeyaan ama wasaaradaha qaarkood ay ku shaqeeyaan ayaa 1.9 million ah 3 milyan ee kalena gacanta ay ku dhacdo waxayna ka sugeynaa maareeyaha wakaaladda biyaha sidoo kale halkan waxaan fariin uga dirayaa guddida dabagalka hantida qaranka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo hanti dhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ba inuu ilgaar ku eego baaris degdegana laga sameeyo kharashaadka iyo miisaaniyada soo gasha wakaaladda biyaha ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland wakaaladda biyuhu mar haddii ay ku fashilantay shaqadii qaranka ay u haysay hal lagu wareejiyo oo hal laga wareejiyo gacantii iyo maamulkii ay ku haysay wakaaladdu hana lagu wareejiyo gacmaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ama shirkada gaar ah ayaan waliba sii xoojinaynaa sidaa daraaddeed dowladaha hoosena xaq bay u leeyihiin inay la wareegaan baahiyaadka aasaasiga ah oo dhan dhammaantoodba dowladda hoose iyadu xaq u leh lagu wareejiyo labadaba waynu boorinaynaa sidoo kale waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro oo nidhaahdo sida beebka madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland biyaha u soo qaada 24 saacadood aanu u kala goyn ayaanu doonaynaa shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland waa maxay beebabka qasabadaha ugu jira ee magacuyaalkii iyaguna gu iyo jiilaal inaanay u kala goyn sida daraaddeed waxa taa inoo muujinaysa 3 talaabo ama 4 talaabo biyashiinaha guryaha u jira 300 mitir ama 100 mitir
تدبو جرينا وعبان تبون كي جري سدح جريو كم ذي هنا وتدبو جريو كم ذي هنا ما عبان بيها سدح جريو كم ذي هنا وعبان سد رادة دوحة نقول إن هاي سد باب كم سد باب كا بيها أسوأ قاعدة مدح تويدا أفرج لبتك سعود أنا وكلا جين ومدى أنت هذا كلنا يانو وكلا جين بنلا إن هاي إبران شكر سي بي تي في هرجيسة.